sidee loo gataa coin laba qaab ayaa u gadi kartaa qaabka koowaad waa inaad tagtaa meesha ku qoran tahay trade markaad tagtid buy iyo sell labadaba intay ku yaalaa daartid coinka waa buy garayne daartid waa sell garay kartaa labadaba waa kala dooran kartaa sidoo kale waxaa samayn kartaa coinka oo kale haddii uu banaanka yaalo BTC oo kale hadaan ku dhufto ayadana waa buy garay karaa oo halka ayay taallaa buy iyo sell midka raba ayaa samayn karaa labadaas qaab waa loo buy garayaa marka waxaan rabnaa annaga tusaale ahaan XRP oo kale aan ku dhufto XRP oo kale markaan ku dhufto XRP inaan gataan rabaa ama investment aan u galo ama trade aan u galo inaan gato ayaan rabaa maxaan leeyahay buy ayaan taabanaa buy markaan taabto meesha markay ku qoran tahay limit waa inaad fahantaa haddii aan furo meesha limit ku qoran tahay hoos waxaa iga soo baxaya market ayaa ka hooseeya marketka iyo limitka labadaba waxaa lagu gataa limitka iyo marketka farqiga u dhexeeya waxaa waaye marka haddii aad rabtid inaad lacag yar kaa baxdo waxaad dooranaysaa limitkaa dooree mar walba limitka marka daahu leey haddii si kale aan kuu fahansiiyo wax la yidhaahdo book of order ayuu ku shaqeeyay algorithmka exchange-yada dalabkaaga marka waa dalab dib u dhaca sababtoo lacag yar baarta inaad bixiso macquul maa marka in hore tareenka lagaa saaro dad kale oo kugu dalabo ayaa lagu sugaa meel gaar ayaa lagu dhigaa haddii aad dooratid marketna hore ayaa suuqa lagaa gelinaa horey ayaa suuqa lagaa gelinaa commission fiican oo kaa go-a marka waxaan ku gadanaynaa market ayaan ku gada doonaa XRP ayaan gada doonaa meesha markay ku qoran tahay total inaad geliso lacagta tusaale inaad dhahno $10 oo XRP aan gadanaynaa inaad geliso waa okay sidoo kale meeshaan ka hooseysa calaamadan la jiidayo ayadana waa jiidi kartaa calaamadan marka 0 ay ka kacdaa maxaa ku tagtaa 25% 50% 75% 100% sidaasaa loo isticmaalaa xariiqda marka waxay la micno tahay tusaale haddaan doorto 25% oo kale hantida iigu jirta meesha 25% ka mid ah xogad ee la mid haddaan doorto 50%na hantida meesha igu jirta 50% wax iigu gad haddaan doorto 75%na hantida meesha ugu jirta waxay ugu gad 75% la micnaad haddaan doorto 100%na hantida aan haysto oo dhan wax igu gad waa sidaas ayadan la maamulaa oo haddii hadda ka dhigno 25% lacagtu waxay noqonee 25 haddaan ka dhigno 50% 10 bay noqonaysaa haddaan ka dhigno 75% 10 haddaan ka dhigno 100% 20 sidaasay lacagtu u qaybsantaa meeshaan USDT ku qoran tahay asna waxaa ku jira XRP oo 20ka dooro kala daaran inaan gadano meeqa helina XRP 8.8 XRP ayaan helinaa okay buy aan dhahna marka aan gadano hore ayaan suuq ka galnay haddii marka aan dooran lahayn limit waa daahi lahayn xoogaa bandin aan geli lahayn marka sidee marka ku ogaa kartaa inaad coin gadatay meesha marka asadka ayaa imaanaysaa marka asadka markaad timaadid waxaad helaysaa miraha aa haysatid oo hadda anaga fee oo 1 senti wax lamid naga baxay XRP waa tana 8.79 aan ka helnay lacag 19.8 ku jirta qiimaha ku gadanay waa 2.25 waxaas ku gadanay average costiga BNL-ka intuu dhacsan yahay meeshaan 0.0 hadaan gadanay ayuu kuu sheegaa sidaas ayaa loo gataa coinka okay coinkan marka inaan sell gareeyaan rabaa marka coinkan XRP inaan sell gareeyo ayaan rabaa sidee u sell gareeyaha ku laabo XRP marka XRP ku laabto waxaan leeyahay sell badhanka saaxiibkiisa ku dhegan ayaan leeyahay sell haddaan rabaan meeshaan ayaan ka dhigi karaa sell oo isku mid
XRP marka waxaa iga taalla available-ka meesha ku qoran 8.79 XRP ay taalla. haddii aan rabo marka inaan wada gado calaamadii wada jiidi karaa. haddii aan rabo inaan 125 gado boqolkiiba inta ikhtiyaarka ugu xiran yahay. marka hadda XRP ahaan ayuu tusaa aan ka dhigo USDT aan ka dhigo waa tanaa. marka calaamadan jiida gebigeed boqol iibiyaan leeyahay sell XRP hore laga iibiye order created. okay waxaan rabnaa inaan limit wax ku gadan ayaa rabnaa maadaama aan aragnay marketka siduu u shaqeyhayo. limitka waa kana boqolkiiba 25 ka mida nagu gad ayaa leenahay. waxaan leenahay buy ayaa leenahay. wuxuu yiri total order value should be more than 5 USDT please adjust. lacagta waxay ka yar tahay $5. marka wuxuu rabaa $5 ka badan in wax looga iibsado maca commissionkiisa. $6 aan ka dhiganaynaa marka. $6 ayaan ka dhiganaynaa marka. limitna waa nooye. okay waxaan leeyahay buy XRP. haddii aragtay qaybta hoose order yar u dhigay horuu ka dafa laakiin marketka waxba ma dhigin horuu ka dafa asagana. hadda waa noo gadan tahay XRP-da. XRP waa noo gadanta $13. XRP sell leh isla limitka noo dooran boqol iibi xogaa yar daaha galaya guduudka soo jeeda hoos u dhigaya farqiga u dhexeeya waa intaas.